magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa gaaray tahriibayaal Soomaali ah oo tiradoodu lagu sheegay 50 ruux, kuwaasi oo muddo maxbuus ku ahaa dalka Liibiya. Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdixakiin Axmed Maxamed ayaa dhalinyarada u sheegay in aanu jirin meel ugu wanaagsan dhulkooda. Maanta idinku horeysa xurriyad, halkaa haddaad seexataan oo ku gaajootaan, halkaa cid idinka kicinaysa ma jirto. Wayna soo mareen, intan in ka badan baana soo martay, aanu hore usoo celinay, iyagoo lugaynaya oo bid qaba oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin, reerahoodii intay ka tageen iyagoo wheelchair saaran, aanu diyaaradda garbaad kaga soo rognay baa jiray hore. waxaa soo celintiina iska kaashaday dowladda Somaliland iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR. maanta waxaa idinka farxad badan idinka hooyooyinkiin iyo qoysaskiinni. haddaad ku dayacanto gurigaaga waad ku gaajooto, waxaad ku haysataa xorriyad sidaad doonto ku yeeli karto. anagu idin warrami mayno dhul aanad lahayn iyo dal aanad lahayn iyo dad aan ku doonayn iyo dad sida doona kaa yeelaya iyo dad bani aadminimadii iyo dadnimadiiba xoolonimo u beddelay oo dadkii xoolo ka dhigay. idinka maanta nooga aqoon badan oo aanu doonayna inaan wax idinka kororsanno. waan idin soo dhoweynaynaa, waa la ydin warrami doonaa sida laydin maamulaya, halka laydin geynayo, iminka iyo sida arrimihiin wax looga qabanayo iyo waqtiga reerihiina sarkisaan iyo wax badan baa jiri doona. hadda mobile hay-adda iyo UNHCR idin qaybin doontaa iyo kaalin reerihiina kula hadashaan, xoogayaroo lacaga laydinku soo diri doonaa oo intaa joogtaan reerihiina idan isarag. wasaaradda caafimaadku waajibkeedaa ka qabsan doontaa, dee xanuunaa adduunka jiro waa laydin baadhi doonaa, hudheela laydin dejin doonaa, intaa laydin fasixi doonaa haddii ilaahay ka dhigo. boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo tahriibayaal ahaa ayaa gudaha dalka dib loogu soo celiyey 2 sano ee la soo dhaafay, kuwaasi oo maciin biday in ay dalka ka baxaan balse dib u soo fahmay in aanu jirin qof walba meel ugu wanaagsan halkii uu asal ku dhashay. Abwaan Soomaali ah ayaana eray heeseed ku yiri, nin walbo waddankaaga wax kuu dhaama ma lahee, wiilkii aad dhashaa wiilkaaga noqda, waddanna waa waddankaage, isweydiin ma lahee. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha UTV Gisiti, magaalada Jowhar.